هيلي إلهي ونو إتال شكتين النوبة هيلي إله مصايب كذا كسلت إله عذراء عن تاريخ الله أهر الله على كسلت إله يبدو القرير كسلت إله الطوفانية طبيلة إله مخرجك هو لا إله إلا الله محمد رسول الله حبر شعلوه يتشبيسا حبر شعلوه يبابايسا حبر شعلوه ركبة ربية إنا كهيني يسلم يهود بربية إمي كبا واحد وقاتان إنا يصور رقان صدين لولبهان تانا كور هيلي يهارتي لقو حرير يسيني هاي والد كور هيلي يسيني وانا لك كور والد كور هيلا وقاد إله يوم مخراتكا هاو كان حج سو كتشوك ويعرب باي ويعرب قوة أيام كواس وانو عرقنا إمي كبا كتشوك نما كان ريدميقا والد كور هيلي أفرت كوربا والد كفرديا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلا يوردن يباسك بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلام يا مد الصوماليات ملك استيج شوفتم السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعد وعن سلام يا كور الوقوي ملك استيج شوفتم وعن خص سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة جن شرائط وحقوس أبسين يا هاي مانتا أن وحن وقنا هاي إن بيحية ما ملكيسي مهرمي عبر شعلي صور الصدق إن يروقان صدين ودقالوا ديار جروبين أفرت كونان لقى فديو أفرت كونه لقى فديو waxaan uga digayaa nimanka reer miiga ciidamadu ku wareegsan yihiin iyo nimanka kale ciidamada iyo reer miiga iswato waa la idinka warhaya waa la idinku xareereysan yahay waa la idinku soo gudayaa imi kaba hore u ruqaasateen oo aanu aragna wixii meesha ka dhaca habar jeelayna bixiba geystay ogaada wixii halka ka dhaca habar jeelay meesha ku jabin habar jeelay ka joog habar jeelay ka joog habar jeelay ilaahay ka yaa waanu aragna afarta kooniba waa la idinka fadhiya ragina reer miiga ee la soo ururiyo cid walba leh waa la idinku hareereysan waa la idinka war waa la idinka warheera ogaade ilaahay oo mahraatika haw habar jeelo way jabaysa habar jeelo way baabaysa habar jeelo rag baa rogaya ina ka hiniya salaaba yahuud baa rogaya markii la ogaaday garxajiska arinka uu ku jiro arinka uu ku jiro la ogaaday ayuu ina bixiina ka hiniya salaaban galiyaan dagaalka gala si aan garxajisna loo soo muqursiyo garxajisa uu ka joog way cilbay way cilbgo ayaan kuwaas waanu aragna waanu daawanayna waanu la soconna ogaada imi kaba waxaad ogaataan inay soo ruqansadeen dhulbahantana ka warheelay harti lagu xareereysan yahay ogaada wixii meesha ka dhaca habar jeclaa geysatay ogaada allahumma balaqtu ummada islaamka ah saakaanu ka hadlin shalaanu ka hadlin turaad baanu ka hadlin waxay u yiraahdeen dagaalkii uu ku dhawaaqay ninkii la oran jiray siciid waka taawada idinku wixii ku dhaca imi kaba ka jooga nimanka reer miiga waa la idinku xeeray afarta kooneba waa la idinka fadhiya sidii niba dayoobaysaan dhulbaanta u galaysaan ilaahu makhraajka ahow laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah imi kaba waxaan idinka digayaa waa la idinka warhela waa la idinka warhela ina bixina wuxuu doonaya intaan garxasi shirin in dagaal la qaado in dagaal la qaado waxaan ku soo gabagabaynayaa war habar jecloy war habar jecloy war waad ku jabaysaa war wallahi inaada ka libaysanayn war dulmi baad wadaa wallahi dulmi baa wadaan waa jabaysaan ogaada halkaana wixii ka dhaca bal ila eega iminkaba haddaa ka jooga weydaan wallahi waa jabaysaa berri baynu ka wada hadlaynaa haddee ka shoo weydeen insha allah bidmillahi karim intaasaan ku soo gabagabaynaya sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanaan ogahay hadday ku dhawaaqaanay sidaa yidhaahdaan in afsame soo gelayo dhulbahanta yuu la siman yahay dhulbahante chili baalkii buu la siman yahay chili araba buu la siman yahay hartina yuu la siman yahay garxajis buu la siman yahay ama habar jeclo afar loo qaybiyay buu la siman yahay wax la yidhi isaaq oo dhan baa isugu qayshanaya maanta waxaan maqlayaa tolaaya isaaq ayaa la u yeedhanaya mar walba waxa dhaadaan ba jeertay baa ku jira harti baa ku harti cid buu la siman yahay ma taqaanaan waxaan leeyahay idinku dheereyn maayo keliya wax cidda doonaysa maanta muuse biixi inuu kursigaa ku fadhiyo doorashada ku haysta ayay u dhimanayaan bal waxay dadkani u dhimanayaan dadkani kuwii hore ee dhintay kii laayay ee ciidanka maxay hatay sidaad ogtay u galay lama xisaabin si aan looba xisaabinin dagaal labaad inuu geliyo dadkani haddaba ma xasharaad baa ma baranbaraad baranbarada dabka ku daadata miyay dadkani la qiimo yihiin odhan maayo anigu waa dad ilaahay abuuray oo qiimo leh oo ibn aadan ah laakiin ficilkoodii muxuu ka dhigay inay ka qiimo liitaan baranbaro harti intaa uu abhinaya warna daaya
عدة كلبة ودوسي ساسيو دقالك ودعو وإنا كاهن يهب الباسطو سيقر حاجس ندقالك اللي وسوق قليو وحسان لا يا حيا أن ما يترين وحال رق سومالي لانتي أورن شرين كفان شرين يا بابي إيمانيغا مساموسة هل كي أورن لحايين قرن كي أنو شيغن إني صدن كسان دون موسوي إيه باستو أدا بربوريي إنتاسو نندلي نعيبيي نغسو أيا إيه حضرت دبلو استعماليا تولا يرهيه بلاي لك محمد عدوين أدقون كو قرني أقوى قرني يا وحا قرية ميدي دي يا قرية دات قرية مقرانسان قار وحا اسكرني يعني قر حاجس كو ميدي دي قرية انتالة تولا يا إساقو مقرانسان وايو وعيدا مدي تيفيقا قرنك قرنك بيا إذا عدا لك aya wax iska dhigayaan garxaajis habar iyo isbe muse ismaaciil saad iyo isbe iska dhigayaan miidiyada kicinta miidiyada aya adeegsanayaan tolaay saaqo saad iyo isbe la laayay khair ayna shi habar iyo isbe garxaajis baa la laayay look ibaa isticmaalayaan look laakiin aniga ma aha wixii ilaahay uu dadnimada bilaa aadanimada ku beeray ma aha aniga intaas uga digi karo waan uga digayaa ka aamus karimaayo dadka noocana waxa lay bari dagaalka rida waa ogeyday 94 iraciigaal ayaa adeegsaday kasoo rid bari dagaalka soo rida iyo adeegsaday eelaf weyn inta soo sanadoodu ka socdayaa dabada ka wadi in haashi ninka la yiraahdo ayaa waday iyo buur madaw yaa oranayo waa been yaa oranayo eelaf weyn yaa ciidanka ku haystay imika yaa hadduu doono dhabar kaga dhufanaya inta waxaan uga socdaa waxaan maqalayay waanu isu hiirin jiray isaaq wax la yiraahdo ama sheekh isxaaq ba isu hiirin jiray dagaal arkuma isoo sheegay asana miska daayo iyo dawladdi dagaalamayso ya goorma goorma ayay isu gurmadeen asana bay isu gurman waayeen dagaaladii asana ayay gurmadka isaga jaakireen oo ay isu gurman waayeen oo ay dhabarka iska jibiyeen oo ay dhabarka iska tooganeen goobjo iska dad kale oo marka dagaal qolada ku socdo ay u aamusayeen oo ay uga baxayeen ما أنت واحد مقلة يا إساق بقى سكر من شري قارمة عصاقة تقال كده عيد النوري هو نكيد دانتي هاي سك دافعه النجو دير كولا على كمنهن التقال كده عيد النوري هو نكيد دانتي هاي سك دافعه هو تقال كده سلمت شبه ده دي شيء كسان سوماها ما أنت ولا فيري قارصة ay isu gurmadeen reer ceeri gaaba iyo reer togdheer ii soo sheega goorta roor dog togdheer loo gurmaday ii sheega goorta garxadsi ciida gale u gurmaday noo soo sheega waxaan uga socdaa intaa kaga baxaya ilaahay wixii garanaya ee bini aadan ee garanayo